Cabitaanka liinta orange juice wuxuu ka badan yahay cabitaan caadi ah. Daraasad cusub ayaa muujisay in cabitaanka liinta ee maalinlaha ah uu saameyn weyn ku leeyahay unugyada difaaca jirka iyo caafimaadka wadnaha muddada fog. Haddii aad rabto warbixintan oo kale fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan ha iloobin inaad nagu soo biirto mahadsani. Waxyaabaha ugu muhiimsan dadka cabay 5 eber mil casiir liin ah maalin kasta muddo 2 bilood ah. Kumanaan genes oo la xiriira bararka iyo cadaadiska dhiigga ayaa hoos u dhacay. Geneska la yareeyay waxaa ka mid ah namt, il-6, il-halb, nerb 3 kuwaas oo caadiyan kiriya marka jirku stress ku jiro iyo hal saameeya kaydinta milixda ee kilyaha. Tani waxay sharaxaysaa sababta casiirka liinta loogu xiriiriyo cadaadis dhiig hoose iyo caafimaad wadne oo wanaagsan. Saameynta kiimikooyinka dabiiciga hesperidin flavonoid ku jira liinta oo leh antioxidant iyo anti-inflammatory waxay saameyn ku leedahay cadaadiska dhiigga, holesterolka, habka jirku u maareeyo sonkorta, saameynta ku xiran miisaanka dadka culus, isbeddel weyn oo ku saabsan fat metabolism dadka caato ah, saameyn hoogan oo ku saabsan yareynta bararka. Natiijooyinka daraasadaha badan 639 qof 5 daraasad cabitaanka liinta joogtada ah wuxuu yareeyey insulin resistance iyo holesterol dadka caylan hoos u dhacyar oo ku yimid cadaadiska dhiigga iyo kororka holesterolka wanaagsan. Daraasad kale cabitaanka liinta dhiigga blood orange wuxuu kordhiyey bakteeriyada caloosha ee soo saarta short-chain fatty acids taas oo yaraysa bararka iyo cadaadiska dhiigga. Faa'iidooyinka caafimaadka wadnaha cabitaanka liinta wuxuu hagaajiyey endothelial function kartida xididada dhiigga inay ballaaran karaan taas oo hoos u dhigta khatarta wadne xanuunka. Shaqaalaha warshad liin Brazil heerarka aboob calaamad holesterol khatar ah ayaa hoos u dhacay. Gunaanada casiirka liinta ma aha oo keliya sonkor galaas ku jirta, inkasta oo midhaha oo dhan ay ka fiican yihiin sababta fibirka, haddana hal galaas oo casiir liin ah maalin kasta wuxuu yareeyaa bararka, hagaajiyaa socodka dhiigga, hoos u dhigaa calaamadaha khatarta wadnaha. Waa xusuusin in cuntooyinka caadiga ah ay saameyn ka weyn ku yeelan karaan caafimaadka jirka intii aan filanayn.